kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal halkani waa horseed funny media fadlan subscribe ino saar jalalka oo ruux gambaleelka yarsi marka ay ku soo gaaraan muqaaladii ugu dambeeyay maanta oo jimca waxaan idin soo kordhinay barnaamij cusub kaas oo jimca kasta aad daawan doontaan hadaba barnaamijkani muxuu yahay barnaamijkani waa top 5 ayba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkani shanta filim ee markaasi ama shanta filim ee musalsalaadka ee loogu jecel yahay gudaha waddanka hindi iyo caalamka maanta waxaanu ku bilaabi doonaa shanta musalsal ee ugu soo horreysa ee kaalmaha koowaad labaad saddexaad ilaa iyo shanaad ku jira ee dunida si weyn u qabsaday gudaha waddanka hindiyana si weyn looga tixgeliyo haddii aan ku bilaabo musalsalka koowaad waa isbiyaariko kiyanamdon oo soo baxay sanadkii 2011kii musalsalka waxaa lagu turjumay luuqado kala gedisan sida carabiga iyo afindiga iyo luuqada turkishka oo guud ahaanba iyo luuqadaha induneesiyaanka iyo gudahaan lagu daawaday isbiyaariko kiyanamdon waxaa hogaamiyaalka ahaa baaruun sabti iyo atariishada laga daba dhacay ee sanayaa iraani sheekada jacaylka ee musalsalkan waxa uu ku saabsanaa waa laba sheeko oo isdihidaya waxaa xiriirkani uu dhexeeyaa jacayl iyo naceeb qushii iyo arnaab waa laba qof oo marna isjecel marna cadow isku ah marka loo eego shakhsiyadooda waxyaabo badan ku kala duwan filimkaasi oo aad u xiiso badnaa musalsalkan waa daawateen qubul haay oo kaalinta labaad soo galaya sanadii 2012kii ayuu soo baxay waxaa hogaaminaya jilaayadda surbi jiyota karanvir bohra ambrapali gupta zurbi jiyota qubul haay waa musalsal markaa lagu saaleeyay sheekadiisa dad muslimiin ah waxaana markaa uu ka dhacay romcom zun sheekadan waxaa markaa wada jilaya ama qisadeeda ay ku saabsan tahay qoys kuwaas oo xagga dhiigga walaalo ka ah balse duruufo ay kala fogeeyeen sheekadu waxay u dhexeynaysaa laba walaalo oo kala ahayaan iyo asad kuwaas oo kala matalaya qoyska haddana qalbiyada markaa iyagu ka midaysan si kastaba ha noqotee xagaayo fara badan kadib qubul haay waa uu soo dhammaaday saddexaada waa doodil bande egdorise oo soo baxay 2013kii ruja kujuraati arhaan pehli anjun mahindara manzis sherifstav barnida johan ayaa kala jilaya waa laba dhallinyaraa wada nool shifaani iyo ragu waxay ka yimaadeen laba meelood oo bulsho oo kala gedisan halkaas ayayna sheekadoodu ka bilaabmi doonta musalsalka ugu xiisaha badan in la ilaawi doonin waa rangaraasiya 2013kii ayuu soo baxay waxaa kala jilaya sanaayaa iraani ashiish sharma iyo sidoo kale anan iyo khayra rangaraasiya waa musalsal sheeko jecel kaas oo haddana ay markaa shiday naceeb sidoo kale duruufo ay dhinaca kaga jiraan taasoo haysata gabadha xaafadda ee la yidhaahda paru waxaana inoo jalaysa sanaayaa iraani iyo ninka askariga ee rudra waxaana inoo jalaya ashiin sharma si ay wada jiraan jacaylka waa loo baahan yahay waana musalsal kale oo aad u xiiso badan qaybta ugu dambeysa ama shanaad waa jodaa akbar oo 2013kii soo baxay rajad tokaza paridi sharma ashinaaf raja tokaza paridi sharma ashfini kalaskar jetan hanzara jodaa akbar ama akbar iyo jodaa waa ay ku soo laabanayaan magaalada ankara si nabadgelyade amujan waa ku soo dhoweynayaa iyaga muraadna waxa uu u yeerayaa hooyadooda oo lagu magacaabo saliima halka sidoo kale warqadda aana looga soo jawaabi doonin waa musalsal dhinac boqortooyo ah dhinacna markaasi seefo ka ah waana musalsalka caanka ay aad wada daawateen jooda ama jooda iyo akbar guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabaynayaa warbixinta aad ka xiisaha badan ee maanta idiin soo gudbinay barnaamijkana waa filayaa inaad ka wada hesheen sida ay nabadgelyo.